Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Habeenkaas madaxa zaid ee xanuunayay, sidoo kale eygeygana uu qeylinaa anigana waa soo xamarki dambana. Anigana xaaladeyda aad bay u xumeed sababtoo ah isma kala garanayn meel aan ku suganahay. Waxaana ku riyoonaa anigoo biibaayo, micnaha hawada ku jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Talo waxaan maxay yihiin? Ugu dambeyn waxaan maqlay dad ha hadlaay ku hay kan xubnihiisa oo ka ganacsanayna. Nooma noolaanayo, maandhoocaan xunka oo kala shiideyna. Aniga waa soo naaxay. Haddaba, waxaan dareemay kuwan inay meel kale ii wataan. Waxaan ku yiri, horeedda xaggee ii wadataan? Wax jawaabo ay siin waayeen. Ha, ugu dambeyn waxay ay keeneen xeradooda. Waan laba dhakhtar, waxay xirnaayeen dharka oo qalinka. Aniga jab. Haddaba nimankan wejigooda laga cabsanaayo, cirbadii soo qaateen cirbada geelka. Jub, horyaa aamus horyaa. Qaliinaa ku jirta waa nawaalay samaya. Bismillah, warsaan maxaa ii yeesheen? Anigana waa suuxay, waxaa dareemay gaari in laygu soo qaaday. Ha, kadib mindiya laygu qalabo, xubnahayga layga baxsaday. Warkan muxuu ahaa? Haddaba markaa soo naaxay, waxaa dareemay in laygu soo tuuray waddada. Waxaa sameeyana garan waayo, sababtoo ah meel cidlay ahayd qashin qubka. Bismillah, nimankaa maxaa ka qaldan? Trenton Street ayay ahayd. Oo, caawiya, caawiya, aniga ku hayo nin deriska ka mid a i maqlay, wuuna ii soo orday. Warahedda maxaa kugu dhacay? Sidoo kale caloosheyda waxaa lagala baxay keliyihii beerkii, wax igu jira ma laha. War ambulance noo soo dira nin. Haddaba dhakhaatiirta shiray galeen waxay yiraahdeen ninka xaaladiisa aad bay u xun tahay, waa soo booqanay. Wuxuuna yiri, dhakhtar maxaa igu dhacay? Intan ayaa keen wariyaha dhegaysa horta. Niyo xubnahaada wax kugu jira ma lahan. Lafo unbaa kaa buuxo ee daawooyinka sidaan kugu talagalnay u qaado. Fahmaysa? Okay dhakhtar, laakiin qofka dhibaatadan ay geysta ma garan kartaan. Waa inaad ka arsadaa qofkaas. Haa. Habeenkii dambana waxaa laygu yiri xaafadaada ku soo naso. Haddaba ninka ii shaqeeyo oo ilaaliyaa ee wuxuu igu yiri, warheedda nimankii hadday ku soo weeraraan maxaa sameyn doontaa? Anigana waxaan ku yiri, waraa adi lacagta bilaash ma iga qaadataa? Shaqadan kaa burinayaa, haddaa shaqadaada si wanaagsan u qabsan weydo. Ugu dambeyn calooshiyaa xanuunka yara dareemay, waa ta taabtay. Bil kadib caloosha maxaa kaa galay ii xanuuntay. Cuntada waa qaadan waaye, bii waa cabbi waa. Wari caawiya, caawiya. Ha, waxaa sameeyaa garan waa. Ugu dambeyn dhakhtarkii awaca wuxuu igu yiri, war soo carar cusbitaalka imaa u dhaqso. Anigana markaas ma kici karin sida maskiya u socday. Bis deriska ku qarqaraacay albaabkii. Wareyga fura, mataga dhulka ku shubay. Oo dhiig ah weliba. Waxaana ku jiray masas yaryar oo jaala jaala ah. Waryaa waa waxa xaliga nagu soo qaraaca albaabka. War waa anigii iga fur, waa ku baryayay. Ha, saaxiibkii ay soo waday. Saaxiib isdaji waa caafimaadaysaay. Gacmahana waxaan ku arkay inay masaska iga dhex jiraan meesha. Saaxiibkii gaarigu igu soo riday, dhakhtarkuna i keenay. Waxaan imaanay cusbitaalkii, saaxiibkii wuu soo qaaday nasiib xumo, laakiin masaskii yaryaraa gacanta ka qaniinay, meeshuuna ku suuxay. Wareyga tag wariya. Ha, anigan dhakhaatiirta ay soo qabteen ayaan qolka la isoo geliyey.
qaliin aan galay, dhakhaatiirtu waxay yiraahdeen xaaladiisa ninkan aad bay u xun tahay, xubno badana ka maqan. Waxaa ka soo wareegatay 5 saacadood, dhakhaatiirtana waxay yiraahdeen mar dhow waa dhimanaysaa, ilaa caawa ma sii noolaanaysa, ninkaana u qaabilsanaa inuu baaro sheebaarka iyo dhiiggeegii wax walbo. Anigana waa iska ducaysanaya sababtoo ah caawa gabalka markuu dhaco, haa, tacsiya isku diyaarinaya, masaskina kuwaasaa soo socda, yab. Haddaba natiijada way soo baxday, dhakhaatiirtana waxay yiraahdeen ninkan wuu dhimanayaa, saaxiibkiisna hore u dhintay, waayo masaskaas waxay wataan sun. Anigana aad baan uga xumahay saaxiibkii dhimashadiisina ka dambeeyey, haa, anigana meeshaasan ku geeriyooday. Haddaba asxaabi waxaa idin sheegayaa, ma sado idin qaniina ama wax kale, dhakhtar sida ugu dhaqsiya. Sheekadan waxaan ugu dhacday August 1954, warku waan ma dhinteen mise waa nool yihiin? Aniga yab, kuwo kalena koray ku degdegnaayeen. Saaxiibkii wuxuu yidhi, war maan dhacayo naga wad meeshaan, ha, war gadaashaada nimankii way soo boodeen. Waaware, maxaan sameynaa hadda markoo xala? Nimankaana waxay ku hayeen, soo ma u jeediin inaa caata noqona wariyada? Yah, dhiiggiinaa dhuuqeynaa, vampire nahay anaka, ha, skeletonaa noqona, kuwaana rafaada ka muuqda. Aniga marka waxaa is weydiiyey talo, meeshaana maxay ahayd? Meeshaana ciyaal badanaa la sheegay inay ku lumeen, dad badan waa lagu afduubtay. Waan ka xumahay saaxiibkii Cabdifataax ee la hareen, waraa maxay iga cararteen? Waxay idin dhala cunay, riyaa kaale, qoon ma noo lehdaa? Yaa ku yiri meeshan soo gal? Ha, haddaan beerka kaala baxayaa, beerkii keliyihii wadnaha lagala baxay. Ha, warsaan maxaa ii yeesheen? Saaxiibkeena meeshaasu ku dhinta waa ka xunnahay, haddaba kama soo gaari karin sababtoo ah waa dhuumanay. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.